أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند حوك حساسي أمدح وينا وقتي سيدا ماذي فرماجو أو وضف الشيلنتا شرر كاس دبجوغا إسلامر كاسين أو دوني يدل كينو ميل لير كنعو أمد دورش حوقه وقابتو ودن كميل هاليسا يوماريا دقال سكويا أيونا هاليسو يهي mar hadii ciidamada ka marqaata farmaajo ay weeraraan dadka ka aragtid duwan maxaa halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo shacab ku xasuuqma ayaa halkaas ka dhacay waxa muuqata in dawladdii xilkeedu dhamaaday ay mar walba shacabiga ku marin habaabinayso been iyo xaalad abuur joogta ah waxa shalay marka la soo hadlay wasiir Dubbe oo aan waligiis wax qeyr leh ku hadlin ayaa haddana shacabka Soomaaliyeed ee sugayay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka uu diidan yahay farmaajo ayaa la soo shirtay hadal nabiye ah oo dadka Soomaaliyeed aad u la yaabeen dawladda ku eedeynaysa xubin iyada kamid ah inay wax ka soo waayeen sidii laba dal oo kale taasi ayaa dad badan ay la yaabeen marmarsiyana ka dhigaysa fila Soomaaliya waxa muhiim ah in beesha caalamka dawladda hadan ay arrimaha Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in hadda kadib wada hadal kasta oo farmaajo iyo roble la galayaan oo noqdo mid saxaafadda ay goobjoog ka ahaato si loo ogaado cidda wax diideysa iyo cidda wax difaaceysa waana inay noqotaa ugu yaraan laba saxaafad madax bannaan ah toosna loo daawan karo sidii doorashooyinka dalka isla markaasina loo ogaado farmaajaha waqtigiisa dhammaaday inuu cakirayo iyo in dadka kale ay cakirayaan dowladaha ay dowladdan ku jirto dowladda federaal ahna ku tahay waa xubnaha dowlad goboleedyada oo ah tiirarka ay ku taagan tahay haddaba madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu yimid iyadoo gacmaha lays haysto oo wanaaga dalka laga wada shaqaynayo hase yeeshee maanta waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu intaa nooga tago uusan dalka sii kala fogaynin islamarkaasina god dheer oo ku ridin farmaajo ayaa la ogyahay haddii mar dalka meel dheer uu ku dhaco inuu isaga laabanayo meelihii uu sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaa warbixintani ayaa waxaa soo qoray siyaasi caan ah isla markaasina mucaarad aan ahayn laakiin og arrimaha siyaasadda ee fila Soomaaliya la daba taagan tahay inay markasta burburiso madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo ku adkaystay in gobolka Gedo loo dhiso maamul goboleed oo aysan qayb ka noqon doorashada Jubbaland qodobkani ayaa ahaa mid ku soo kordhay shirka Afisyone madaxweynaha kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu darad la kulmay odayaal ka soo jeeda gobolkaasi Gedo in amniga doorashada cid qaadanaysa laga wada hadlo waxa madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo oo gabi ahaanba diiday inuu wareejiyo awoodda amni iyo maamul ee doorashada si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday dalka waxa uu ku sii wadayaa god dheer ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa loogu baaqayaa in ay gabi ahaanba dalka badbaadiyaan ayaa warbixintani lagu yiri siyaasigan caanka ahi ayaa fariintani u soo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya warka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab wasiirka gaashaan dhinka xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Haaji ayaa bogaadiyay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgal ay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud geesiyaasha naftood horayaasha ahi ee qarankeena waxay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan Galgaduud maamulka shacabka iyo mas-uuliyiinta gacanta ka geystay xoreynta goobahaasi waa ku mahadsan yihiin ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ka codsanayaa in xoogga dalka Soomaaliya ay ku garab istaagaan ciribtirka argagixisada ayuu yiri wasiirka difaaca oo la hadlayay idaacadda qalabka sida ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaano ka tirsan dhulweynaha maamulkaasi Galmudug oo ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa in ay ka guuleystaan dagaal qabayaasha Al-Shabaab ee banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah Saciid Daniyo afka furtay isla markaasina sheegay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo hore ee gadaal uu diiday fadlan kursiga ha laga dhiga ayuu yiri kursiga ayuu isku dhajinayaa shalay shirkii fashilmay asiga ayaa sabab u ahaa sidoo kale waxa uu afka ciidda u geliyay waxa uu yiri waa uu nala jooga maanta dharka uu maanta war saxaafadeedka ku soo saaray ma uusan wadanin laakiin muuqaalkaasi horay ayaa loo diyaariyay sidii shalay aan hore u sheegnay muuqaalka wasiir Dubbe horay ayaa telefishinka qaranka loogu sii diyaariyay farmaajo horay diyaar ayuu u ahaa marmarsiyo ayuu raadsanayay waxa uu doonayaa muddo kororsi xoog ahi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniya ayaa eedeyntii ugu timid dowladda federaalka ku tilmaamay marmarsiyo ay horay tuhunkeeda u qabeen balse mas-uuliyadda burburka ku yimid shirkaasi aysan cidna la wadaagaynin
madaxweynaha kali taliska ah ee kursiga ku dhigan ee farmaajo saciidani waxa uu sheegay in muqaalkii ay xukuumadu sii deysay ee wasiir dubbe uu ku sheegay in Puntland iyo Jubaland oo shirku ka socon waayay uu yahay mid horey loo sii diyaariyay isla markaasina ay dawladda federaalka horey uga sii tala gashay fashilka shirkaasi afisyone calan sida media ayaa horey u tibisay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo uu raadinayo sidii shirkaasi uu ku fashilmin lahaa isla markaasina eedo u saaro Puntland iyo Jubaland iyo midowga musharaxiinta mucaaradka sidaasina uu ku qabto doorasho boob oo xoog ahi dani ayaa yiri waxaa la yaab leh maanta iyo maalmihii horeba waan shiraynay balse waxaa noo caddaatay in qoraalka iyo muuqaalka ay dawladdu sii daysay ay ahayd wax horey u diyaarsanaayeen waxaa cad dawladda federaalku in aysan rabin inuu dhaco shir looga wada hadlayo dalka marka nasiib darrada waa inay dadka soomaaliyeed ogaadaan ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani sidoo kale Saciid Dani ayaa sheegay in wasiirkaasi muuqaalka uu sii daayay oo horey loo sii diyaariyey ummadda soomaaliyeed waxaa u caddaynaynaa in markasta aan diyaar u nahay inaan tanaasulno Saciid Dani ayaa yiri ummadda soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in markasta aan diyaar nahay maanta markii aan ka soo tagnay shirka markii aan gurigeena soo gaarnay ama hoyga aan deganahay waxaa maqalnay shirki waa u fashilmay waxaan isku ogeynay hal la soo kala tashto la tashiyo hal la soo sameeyo laakiin waxaan maqalnay in shirki gabi ahaan boo burburay maba isku ogeynay markii aan soo kala tagaynay farmaajo waxa uu yiri soo tashta anna waa soo tashanaya aan isku imaano laakiin maanan ku ogeyn in shirkaasi uu fashilmay farmaajo waa laysaga jeedaa in uu diidan yahay in doorasho ay ka dhacdo maadaama uu og yahay in doorasho xalaal haddii la qabto inuusan marnaba soo laaban doonin dhinaca kale Jubaland iyo Puntland oo war saxaafadeed xasaasiya ka soo saaray shirkii burburay war saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa lagu sheegay in labadaasi maamul aysan ka war hayn fashilka ay dowladda federaalka ka sheegtay shirkii ka socday afisyone isla markaasina ay diyaar u yihiin wadahadallada ay sii socdaan Puntland iyo Jubaland waxay qoraalkooda ku caddeeyeen in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay la wadaagayaan in muddo bil ahi ay Muqdisho u joogaan sidii uu ku qabsoomi lahaa shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee lagu ballamay balse hadda ay u muuqato in garabka dawladda federaalka ay hoosha ka socon la'dahay waxaa muddo 3 maalmood ay socday shir hordhac u ahaa shirkii lagu ballansanaa kaas oo looga wada hadlayay si la iskula meel dhigi lahaa ajandayaasha iyo habka qabsoomidda shirka wadatashiga waxaase nasiib darro ahi in mas-uuliyiinta dawladda federaalka ee muddo xileedkeedu dhammaaday ay ku dhawaaqeen in shirkii fashilmay taas oo ah mid ayaga gaar u ah ayaa lagu yiri warkaan wada jirka ay soo saareen Puntland iyo Jubaland sida lagu sheegay qoraalkaani qorshahan ayaa la mid ah kii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo uga soo tagay shirkii dhuusamareeb 4 iyadoo dhammaan madaxda maamul goboleedada ay wada joogeen halkaas isla markaasina aan la gaarin wax heshiis ahi ummadda Soomaaliyeed waxay wada ogtahay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo uu shirkii dhuusamareeb 4 isaga soo tagay iyadoo dhexda looga jiro go'aanadii midaysnaa looga gaari lahaa xal u helidda qabsoomidda doorashooyinka hase ahaatee si toos ayuu u soo baxay dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukuntay rag ka tirsan Al-Shabaab dadkan ay maxkamadda xukunka ku riday ayaa waxa ay kala yihiin kow Safiya Cali Guure iyo gabadheeda Nasra Daawud Ismaaciil oo lagu eedeeyey in gurigooda ay hubka noocyadiisa kala duwan ugu kaydin jireen ururka Al-Shabaab kana gireysay gurigeeda xubno ka tirsan Al-Shabaab laba Sakiriya Xasan Yuusuf ayaa lagu helay in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab una qaabilsanaad dilalka qorshaysan ee laga fuliyo magaalada Muqdisho sidoo kalena uu ku tuuray bam aan khasaaro geysan dugsiga 12-ka Oktoobar ee degmada Howlwadaag saddex maxamed ciise sheekh cumar oo lagu helay in uu bambooyin aan khasaaro geysan ku tuuray baraha kontarool ee ciidamada dowladda ku leedahay laamaha albaraka iyo warshadda biyaha caafi afar cabduqaadir abuukar xasan oo ahaa isku duwaha xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo howlgaladooda halka cabdiqani xasan xaashi uu ahaa madaxa qarsoon ee Al-Shabaab ee gobolka banaadir dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.